Number 1. السلام عليكم وادقاري كرتا وانا سمين كرتا هرمر لا تابن كرو qofka guul doonaya ma hor istaago jeebka marani balse wax hor istaaga aqliga mar ugu horeyn ma jiraan adduunkan wax sugan ee isbedel joogta ayaa aynu ku jirnaa sidaa daraadeed waxa loo baahan yahay sidii loola qabsan lahaa isbedeladaas uuna qofku si joogta isu horumarin lahaa si uusan uga harin tareenka nolosha waxa kale oo jirta baahi joogta ah oo ah dhinaca xirfadda iyo macluumaadka intaba qof kasta wuxuu u baahan yahay si joogto ah inuu u baadi goobo xirfad cusub xirfadda cusubi waa xaliyaha caqabadaha noloshaada ku gadaama suuqyada shaqadu ma naxariistaan ee waxay u baahan yihiin xirfad cusub iyo macluumaad dheeri ah haddii aadan ahayn qof si joogto ah isu horumariya tartanka shaqada waad ka haraysaa wayna kugu adkaanaysaa in aad la qabsatid shaqada iyo suuqyada ganacsiga tiirarka ay ku taagan tahay isbedelku waxa ka ogaa fikir togan iyo doonis ama hamuun xad dhaaf dadka horumarka jecel waxa lagu yaqaanaa waxa ay raadiyaan xirfado cusub oo noloshooda ku horumariyaan waxa aanay markasta ku dadaalaan sidii ay guul u gaari lahaayeen waxa jira 5 qodob oo kugu hogaaminaya inaad guul u gaadho si fudud qodobadaas waxa aanay kaliya qodobka koobaad waa inaad istaqaano qofku waa inuu isweydiiyaa kuma ayaa tahay maxay tahay awooddaadii xirfadda aad leedahay haddii uusan qofku su'aalahaas jawaab rasmi ah helin waxa ku adkaan doonta inuu guul gaaro naftiisana horumar ugu horseedo waxa loola jeedaa qofku waa inuu leeyahay qoraal cad oo cadeynaya hadafka uu leeyahay kuwa dhow short term goals iyo kuwa fog long term goals hadafyada fog waa kuwa lagu hiigsado gaaritaankooda muddo ka badan sanad sida inuu qaato digrii jaamacadeed iyo wixii la mid ah hadafyada dhow waa kuwa lagu hiigsado gaaritaankooda muddo sanada ama ka yar waxa aynu u adeegsanaa sidii loogu gaari lahaa hadafyada fog sida barasho luuqadeed iyo wixii la mid ah taas macnaheedu waa inuu qofku leeyahay meel uu ka duulayo og yahayna meesha uu socdo laakiin haddii uusan qofku ogeyn meesha uu socdo meesha uu hadda joogo waxa cad inuu ku fashilmayo horumarinta naftiisa qodobka labaad waa inaad ku kalsoon tahay naftaada kalsoonidu waa kaabaha noloshaada haddii aanad naftaada hubin oo aad ka baqaysid horusocodka iyo hayaanka noloshaada waxaad tahay ruux badweyn maraya oo bilaajaha haddii uu markab badweynta marayo garanahayna dekada uu ku xidhan lahaa taa macnaheedu waxa weeyaan in aanu garanahayn halku u socdo iyo jihada u socdo qodobka saddexaad waa inaad taqaanid sida aad la dhaqmi lahayd naftaada iyo dadka kale intaba waa inaad taqaanaa waxa aad ka rabtid ama ka damacsan tahay nafsadaada iyo tan dadka kaleba aadna dadka ka dhaadhicin kartid waxa aad damacsan tahay iyo doonistaada weydiin kartidna waxa aadan fahmin adigoo adeegsanaya qaabka iyo sida ugu wacan ee lagula xiriiri karo dadka kale haddaba waa lama huraan in aad horumarisid xirfadahaaga ka kaalmeynaya xiriirka iyo dhaxgalka bulshada isla markaana aad ogaatid in ay lama huraan tahay inaad xiriir fiican la yeelatid dadka kale ogowna waxa kula saxani qof kale way la qaldanaan karaan tusaale haddaan 20 qof aad weydiisid waa maxay guul mid kastaba si ayuu kuugu sheegi doonaa taas oo ah sida isaga ula muuqato guusha macnaheedu ma aha guul waa in aad taqaanaa guusha aad baadidoonka ugu jirtid qodobka afraad waa in aad leedahay xirfad aad kaga faa'iideysan kartid hantidaada waxa loola jeedaa in aad leedahay hanti aad uga maarmi kartid inaad dadka kale wax weydiisid il dhaqaale oo aad leedahay waxa ay ka kaalmeyn kartaa in aad gaadhid mid ka mid ah hadafyadaada kuugu muhiimsan qodobka shanaad waa in aad leedahay xirfad aad wax isku bari kartid tan waxay tilmaamaysaa awoodda aad u leedahay in aad si fudud ama dhaqso ah ku heli kartid kuna kobcin kartid macluumaadka iyo cilmigaaga adigoo adeegsanaya marba xirfadda
aad u baahan tahay ee kaa kaalmaynaysa waxa aad u baahan tahay. Tusaale ahaan, maanta oo caalamka noqday tuulo oo kale global village oo macluumaad kasta aad ka heli kartid muddo kooban, bal ka waran haddii aadan aqoonin sida loo adeegsado internetka. Sidaa daraaddeed, waa inaad abuurataa ama kordhisataa xirfadaha kaa saacidaya kororsiga cilmiga. 5tan tiir ee aan soo sheegay ayaa wax jirida ku geynaysa kuguna ridaysa dariiqa guusha. Qof kasta oo guul raacdaynaya ama guul baadi doonaya ha sameeyo 5tan qodob si uu u gaadho guushiisa iyo hadafkiisa.